haddii aad rabto inaad dokumentiga ama page-ka aad watermark u samayso adigoo adeegsanaya MS Word waxaad tagaysaa menu kuratabka ay design ku qoran tahay kadibna waxaad tagaysaa ribbonka option-kan ay watermark ku qoran tahay click ayaad ku siinaysaa click markaad ku siiso waxa ku soo baxaya optiono dhowr ah waxaadna ka dooranaysaa option-kan ay custom watermark ku qoran tahay kadibna waxa ku soo baxaya panel yar si aad qoraal ugu qorto watermark waxaad dooranaysaa option-kan ay text watermark ku qoran tahay kadibna godkan ay text ku qoran tahay ayaad ku qoraysaa qoraalka aad rabto inaad watermark ka dhigto kadibna apply ayaad leedahay si aad u aragto watermark sida uu u muuqanayo sidoo kale layout-ka watermark butoonadan layout ay ku qoran tahay ayaad ka bedeli kartaa sida caadiga diagonal ayuu ku aadisan yahay haddii aad rabto horizontal ayaad ka dhigan kartaa haddii aad rabto inaad watermark ka dhigto sawir waxaad dooranaysaa halkan ay picture watermark ku qoran tahay kadibna select picture ayaad click ku siinaysaa kadibna from file ayaad ka dooranaysaa kadibna sawirka aad rabto ayaad soo dooranaysaa kadibna okay ama apply ayaad leedahay kadibna saad u jeedo sawirkii aan soo dooranay ayaa page-ka watermark ahaan u koraya